maxkamadda darajada koobaad ee federaalka Itoobiya fadhigeedu yahay magaalada Dirdhaba ayaa maanta dil toogasho ku xukuntay laba eedeysan oo ku eedeysana inay si bareer u dileen gabadh 12 jir oo iyaga dhaleen. maxkamaddu maanta kiiskan u fadhiisatay isla markaasina go'aan ka soo saartay ayaa dil toogasho ku xukuntay eedeysanayaashii kiiskan kadib markii halkaas lagu soo bandhigay cadeymo muujinayo in kiiskan ay geysteen eedeysanayaashan. wariye Sharmaake Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dirdhabe. ተከሳሾች ድርጊቱን የፈጸሙት ሊንከባከቧትና ሊጠብቋት የሚገባ የአንደኛ ተከሳሽ ልጅ እና የሁለተኛ ተከሳሽ የእንጀራ ልጅ በመሆኗ በቅርብ ዘመን የተፈጸመ maxkamadda federaalka ee heerka sare ee fadhigeedu yahay Dirdhaba ayaa maanta xukun dil ah ku riday Hana Bayane Gabriel Yohannes iyo sidoo kale ninka ay loo wadaagayeen nolosha Brook Alamu Tasama kadib markii lagu helay dambiga ah in ay si ula kac ah ay u dileen gabadhoodii oo ahayd 12 jir oo loo yaqaanay Bamla Garma. maxkamaddu waxay sheegtay in xukunku ku saleysan yahay cadeymo muujinaya in dilka gabadha uu ahaa mid si arxam darro ah loo geystay inkastoo eedeysanayaashu hore u muujiyeen dhaqan wanaagsan iyo sidoo kale ka qaybgalka doodaha maxkamadda. haddana dambiga ay galeen awgii maxkamaddu waxa ay go'aansatay in loo naxariisanin maadaama ay ku xadgudbeen qiyamka asaasiga ah ee bulshada. xukunka dilka ayaa lagu fulin doonaa toogasho sida uu dhigayo xeerka ciqaabta ee dalka. aabbaha marxuumadda dhalay oo goobjoog ka ahaa xukunkani ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu yahay mid cadaali ah isla markaasina cashar u noqon doona bulshada inteeda kale si looga hortago dambiyada lagu kacayo carruurta iyo sidoo kale dumarka. sharciga dambiyada waxa uu taagan yahay ilaalinta nabadda, amniga, kala dambeynta xuquuqda iyo danta guud si ay shuruucdu waxtar u yeeshaan. waxaa muhiim ah in la xoojiyo wacyigelinta bulshada loona adkeeyo tallaabooyinka ka hortagga dambiyada. የወንጀል ድርጊት አፈጻጸም ባገናዘበ መልኩ አንደኛና ሁለተኛ ተከሳሾች በሞት ቅጣት እንዲቀጡ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 117 እና 375 585 590 እና 539 1 መሰረት በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 1495 መሰረት የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምጽ ሰጥቷል። አንደኛ ተከሳሽ ሃና በየነ ገብረ ሕይወት፣ ሁለተኛ ተከሳሽ ብሩክ አለሙ ተሰማ በሞት እንዲቀጡ ተወስኗል።